Waqooyiga dalka Itoobiya ayaa bartamihii 1980-kii waxaa ku dhuftay macluul daran markii ay isugu darsameen dagaal iyo abaar sababtay in 1 milyan oo qof ay dhintaan. Waxaa mar kale ay macluul ka jirtay gobolka Tigray, waxaana sarkaal sare oo ka tirsan qaramada midoobay ku tilmaamay in macluusha lagu qasbay dadka deegaanka. In ka badan 350,000 oo qof, kana mid ah ku dhawaad 6 milyan oo Tigray, ayaa ku nool xaalado macluula. Sidaasina waxaa lagu sheegay xog ay falanqeeyeen hay'adaha qaramada midoobay iyo kooxaha gargaarka caalamiga oo ay Khamiistii warisay wakaaladda wararka ee Reuters. Waa 2 milyan oo kale ayaa hal tallaabo u jira xaaladan oo kale, ayay sheegtay hay'addu. Laakiin Itoobiya ayaa dood ka keentay qiyaasahan. Qaar ka mid ah eryadiisii ugaadka u jeediyay tan iyo markii uu dagaalku bilowday ayaa sarkaalka ugu sarreeyay qaramada midoobay ee arrimaha bini'aadamka Mark Lowcock waxa uu ku eedeeyay ciidamada Eritrea in isku dayayaan inay la macaamilaan shacabka Tigreega xilli ay gaajoonayaan. Wareysi uu siiyey wakaaladda wararka ee Reuters maalintii Khamiistii, Mr. Lowcock waxa uu sheegay in askarta Eritrea dagaalyahanada gudaha ay si ula kac ugu hor joogsanayaan inay sahil la gaadhsiiyeen ka badan 1 milyan oo qof oo ku nool meelaha aan ka jirin gacanta dowladda. Cunnada ayaa loo adeegsaday sidii hubka dagaalka oo kale, ayuu yidhi Mr. Lowcock. Dagaalka oo bishii Noofambar ka dhex qarxay dowladda Itoobiya iyo jabhada xoreynta Tigray ee TPLF ayaa waxa ku barakacay ilaa 2 milyan oo qof. Dagaalka ayaa bilowday wax yar ka hor xilligii taabashada ciidamada dalka dariska ee Eritrea iyo kuwa maamulka axmarada ayaa ku soo biiray si ay ugu taageeraan dowladda ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Maxamed Cali, telefishinka madax banaan Star. Xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoo nisowlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna Islaamiyuhu maanta kuu xasiliye. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba, ballanteennu waa dahabshiil Group.